magaalada muqdisho taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa kulan maanta ku qabtay magaalada muqdisho waxaa lagu dhiirigelinayay ciidamada booliska ee Soomaaliyeed warkaas waxa magaalada muqdisho inoo soo diray wariyahaana Haajir Cabdiqaadir Nuur munaasabadan oo lagu dhiirigelinayay ciidamada booliska oo si weyn amniga caasimada qayb uu qaatay laga soo bilaabo bishii Ramadaan dhalashada ciidda Soomfur iyo toddobaadka xurriyadda ayaa lagu qabtay dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee General Kaahiye waxaana kamid ah masuulintii ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed gudoomiyaha maxkamadda sare wasiirro gudoomiyaha gobolka saraakiil xigeenada iyo mar sharaf kale kooxda fanaaniinta booliska ee Heegan ayaa soo bandhigay suugaan ay ku dhiirigelinayeen ciidanka booliska Soomaaliyeed oo qayb qaatay sugidda caasimadda magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Qaasim Axmed Roble ayaa sheegay in taliyaha uu qado u sameeyay ciidanka booliska iyo mas'uuliyiinta lagu casuumay kulanka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed uu qado u sameeyay ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan asaga oo qadadaas ula jeeday inuu ciidanka booliska Soomaaliyeed la qaybsado fantasiyaha iyo dabaaldegga wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geeli ayaa ku amaanay hoggaanka taliska sida ay u shaqeeyaan sugidda amniga waxana uu sheegay in ciidanka uu salaan ugu wado madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Madane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoggaaminta iyo mahadnaqa waxaan idin kaga wadaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo runtii aad iyo aad iigu sheegay sida uu la dhacsan yahay habka ay wax u dhaceen hannaanka wax loo maamulay kaalinta ay qaadatay hay-ad la arko marka booliiska maadaama ay ahaayeen lafdhabarkii nabaddii lagu ciiday lagu damaashaaday lagu dabaaldegay dadka Soomaaliya loogu gudbiyey masawirka quruxda badanna ee gudaha ka jira waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sare ee Guuto Bashiir Cabdi Maxamed Ameerko ayaa ugu mahadceliyay ciidanka booliska sida uu shaqeeyeen amniga caasimadda ciidanka booliisku waxaanu iidsiinaa dadweynaha shacabka Soomaaliyeed waxaanu taagannahay shacabku inay iidaan inay jimcaystaan inay farxaan annaguna aanu shaqeyno waqtiga iidayaan ugu dambeyntii gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed ayaa sheegay in garsoorka uu la shaqeeyo taliska door weyn ay ka ciyaareen sugidda dadka shacabka ee u dabaaldegaya toddobaadka xurriyadda dhammaanteen haddaynu nahay dadka Soomaaliyeedna waxaa laynaga rabaa inaynu booliska la shaqeyno oo aynu gacan buuxda iyo taageero buuxda ka siino waayo iyaga ayaa amnigeenna gacanta ku hayaynta ilaahay kasta waxaa kaloo iyagana aan bogaadinaynaa hoggaanka ciidanka oo runtii door weyn ku leh isbedelada lagu booliska ku socda iyo dhammaan amniga dalka iyo caasimadda gaar ahaan iyagana waxaan leenahay waanu idin bogaadinaynaa waanu ognahay dadaalkiina halkaa ka wada insha allahu tacaala ilaahayna idin la qabto Haajir Cabdiqaadir RTN TV Muqdisho